دمان بلشد ريس سومالي لان وحا ساكا او اي تهي تاريخ دو سيدي لباتن كي بيشي لبيو تبناد لباكون اي لبيو لباتن وحا فرحد وين نوعه ان اي كبلا بنتي دي بفرستي دي وانجلين تعود بحياشا اي قرشي سنيد او اي قوبيه يان لغو تلقى لنا الحمد لله اي كبلا بنتي وحا انو muwaadiniin ee Soomaaliland ugu baaqayna waanu faraynaa in ay isdiwaan geliyaan si nabadgelyo iyo xasilooni ku jirtan ay isku diwaan geliyaan waxa aanu faraynaa shaqaalaha dhamaan ka shaqeynaya goobaha ee commission ka shaqeynaya inay ilaaliyaan oo tixgeliyaan muwaadiniinta isdiwaan gelinaya khaasatan dadka waayeelka ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba muwaadiniintana waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nidaamka kana qayb qaataan ilaalinta amniga goobaha ilaalinta nidaamka iyo shaqada ka socota ama kiyuga u galaan si hawshu ay u fududaato ama shaqada goobta ka socota ay u fududaato waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada qaranka ee ka shaqeynaya goobaha ee kala duwan ayaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo heegan u ah inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga ay sugaan waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shirkadaha nagala shaqeynaya xiriirka telecommunications dhammaan muwaadiniinta reer Soomaaliland maanta waxay haystaan fursad aad isku diwaan gelisaan fursadaas oo waqti badan juhdi badan iyo dhaqaale badanba la geliyey sidii fursadda dastuuriga ah aad u heli lahaydeen waxaanu idinku codsanaynaa inaad isdiwaan gelisaan waxaanan ilaahay weydiisanaynaa in diwaangelintu ay noogu dhammaato si nabdoon oo qurux badan wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu